وسارد عافمات كي بنتلان هيا غاريا امبلاسا وها اي كالوريك تي ميت كاميدا هيا ذا هكا اويا ادنا عافمات كا بابور كاسي امبلاس كا ولوغو تالا غالي مجالا ذا بارغال وحافا فاينايا محمد ديق عبد الله وبركان كاسو تراي مجالا ذا بوساسو وزارد عافمات كي بنتلان هيا كالوريك تي هيدا تيس دي اي اي غاري نوع امبلاس كا ولوغو تالا غالي ديجمدا بارغال او كاميدا ديجموي كفوق اي كبحسن لولك اللاميغا وحنا غاريغا زي وزارد عافمات كاي سيرسمي وغوسي وريجسي مامولك عافمات كي ديجمدا بارغال مناسبة دا وريجنتا ولوغو غابتا حفيز كي اسكدوها وزارد عافمات كي قوبل كباري واحد شوغي سراكيش عافمات كي وزارد دا اي هيا دا غاريغان وريجيني سي اي تيس دي اي اي وغورين وحكا اللي مصطف محمد محمود لطريا مشارع دا اي هيا دا waxa farxad weyn noo ah inaan ku wareejino gaari ambalaas ah oo runtii aad iyo aad u qalabaysan waan ugu tala galnay xafiiska caafimaadka ee degmada Baargaal taasoo runtii ahayd hawl dheer waan arintan ka soo marnay 2012 kii ayay ahayd markii Djibouti mashruuca tis lagu qabtay dad ka socda degmadaasna ay Djibouti tageen كبعدنا وحياله يجوا عن صدينا ويجوا عن كوجارين وح كم ذها هنا يقبان باهي عافمات كه وحقة إيش بابورتي عافمات كون جرين أمبلاسية ديو عن جرين سبتال كي أو آد أنو ضيع ترنين مركا رنتي أنا جونا وح نسكت دينا إنا أنو جاري قاعد سوق إنه الحمد لله ساكا إلهي مهدي سوية جاري جي وادا ركتان ساكا سوق سبب إنه يلا وح فرحد وينه إنا كوريج إنه wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isku dubaridaha gobolka bari isku duwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka bari saciid maxamed waraabe oo ka hadlay goobta gaariga lagu wareejinayay ayaa dhinaciisa tilmaamay gaarigan sida uu caawin doono dadka degan degmada Baargaal iyo hareeraheeda marka labaad waxaan hay'adda tisdhay uga mahadcelinaynaa gaarigan ambulanceka ah oo ay ugu deeqday ummada Puntland gaar ahaan degmada Baargaal oo runtiina wax weyn ka tari doona baahida caafimaad ama baahida adeeg baabuur ee degmada Baargaal runtii dadaal badan baa loo galay gaarigan inay degmada Baargaal hesho waqti badan bay qaadatay laakiin waqti ka wax kasto oo waqti qaata aakhirka waa la helaa aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa anagu kan wasaarad ahaan waxaan xaqiijinaynaa in gaarigaas ambulanceka ah aanu kala wareegnay hay'addaas tisdhay isla markaana waxaan jecelnahay in ay bulshada iyo degmada Baargaal ay gaarigaas uga faa'iideysan doonaan adeeg caafimaad Istanbul Cali Aadan oo ah maamulaha caafimaadka degmada Baargaal iyo Maxamed Abu Bra oo odayaasha deegaanka u hadlay ayaa ballan qaadinay gaarigan xafidi doonaan una mahadceliyay cidii ugu deeqday anigoo ah maamulaha degmada Baargaal waxaan caafimaadka degmada Baargaal waxaan aad iyo aad u mahad ugu celinayaa Ilaahay weynaha marka labaadna hay'adda tisdhay iyo wasaaradda caafimaadka oo iska xil saaray si aanu ku heli lahayn gaariga wasaaradda ambulanceka ah aniga ka gudoomiye caafimaad degmo ahaan waxaan ballan qaadayaa hadii Ilaahay yiraahdo subxaanahu wa ta'aala inaan xafidi doono meeshii loogu talagalay iyo hawlihii loogu talagalay iyo ummadii u baahnayd adeegan iyadoo degmadu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baahnayd degmada Baargaal halka waxay u jirtaa 360 km oo rafa marka dhibaato badan baa lagu qabay hadda ka hor gawaarida markii la soo kirayo islaamaha dhali waayay la soo saaro inay jidka badanaba ku nafbixi jireen ama ku dhigbixi jireen hadda insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu gaarigan wax weyn ka taro oo adeegii hore ka bedelo aad baa deegaanka ku soo dhaweynaya iyo bulshadu adeegan loo fidiyay hay'adda tisdhayna mashaariicdu kan kaliya maaha mashaariic badan bay deegaanka ay ka fulisay aad baana loo soo dhaweeyay oo lagu mahadcelinayaa degmada Baargaal oo ka mid ah degmooyinka fog ee dhulka laamiga ka degsan waxaa gaarigan uu ka caawin doonaa in dadka xaalada caafimaad si gaar ah haweenka uur kale loogu soo qaadi karo magaalooyinka waaweyn haddii xaalada caafimaad ay yimaadaan maxamed eeq abdullah somali channel boosaaso